ugu yaraan hal qof ayaa u geeriyooday in ka badan 100 qof oo kalena way u soo daateen xaluunka shuban biyoodka oo ka jira magaalada Boorama cudurkan ayaa la sheegay in guud ahaan ba kiisaskiisa ugu badan uu ka taagan yihiin magaalooyinka Wajale Gebiley iyo Boorama ma jirto wacyigelin sidaas u sii ballaaran oo laga sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada hase ahaatee waxay noqonaysaa inay haatan ka soo kaceen xanuunkaasi dad tiro badan oo iyagu markii hore soo gaaray cusbitaalka guud ee magaalada Boorama kiiska dhimashada ahi waa inta ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa cusbitaalka guud oo ka mid yahay agaasimaha cusbitaalka oo sidaasi loo xaqiijiyay hadda hase ahaatee waxaa jira kiisas kale oo isugu jira dhimasho iyo dad iyagu u soo dhacay xanuunkaasi oo ka baxsan inta ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadka waxaana jirta habacsanaan baahsan oo ku jirta xagga wacyigelinta bulshada oo ay ka mid tahay in labadii maalmoodba hal mar suuqa lagu dhex arkayo gaadhi makarafoon saaran yahay oo wada wacyigelinta shuban biyoodka hase ahaatee taasi ay noqon karto marka loo eego xaaladda jirta ee ah in muddo 20 maalmood ah in ka badan 100 qof ay u soo dhaceen xanuunkaasi in ay tahay gaabis badan oo ku jira guud ahaan hay'adaha la xidhiidha xagga caafimaadka iyo cusbitaalka guud oo aan hadda ka imanay intuba waxay sheegayaan in dadka ay kula talinayaan in farxalka aad loogu dadaalo gaar ahaan xaafadaha xanuunkan ayaa waxa uu yahay mid si ba'an u asiibay bilihii ugu dambeeyey waddamada kale ee qaaradda Afrika oo qaarkood ay soo hodmeeyeen la leeyihiin sida Ethiopia Suudaan ilaa iyo Liibiya waana xanuun dad badan laayay oo shuban biyooda inkastoo caalamku aanu isku furfurin oo uu taasi uga hortago si aanay dalxiisayaasha iyo waxyaabaha waddamadooda soo galaya uga joogsanin ma sheegaan hase ahaatee waxaa jirta dhimasho qeyri caadiya marka la eego waddamada Afrika sidaasi darteed si hore inagana inoogu sii dhex baahin talooyinka kala duwan ee ay bixinayaan mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadku ee mudan in la qaato waxaa ka mid ah in lagu dagaalo nadaafadda maadaama uu jiro kiiskii ugu horreeyay dhimashada xog intaasina waa xog kooban oo aanu ka soo xaqiijinay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama oo aanu idinla wadaagaynay wixii faahfaahin ku soo kordhana mar dambe ayaad naga heli doontaan.